kulankan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ee caasimadda Hargeysa madashan oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye xubno kamid ah golaha wasiirada iyo masuuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye haweenka degmada Axmed Dagax iyo gobolka Hawd ayaa madashan ku soo bandhigayay cududda taageero ee ay u hayaan xisbul xaakimka kulmiye xubno ku hadlay magaca haweenka degmada Axmed Dagax iyo gobolka Hawd ayaa dul istaagay sida ay heel iyo hoob ula garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye mudane Muuse Biix Cabdi iyo sidii mar labaad xisbiga kulmiye u hanan lahaa talada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland tamaatayda ee taageerayaashayda adaan kula garab taaganay maanta inta laga bilaabo waxaan u mahay xisbiga kulmiye iyo aad inta baan ku siinaynaa soo isugu soo abaabulaa weynaa Axmed Dagax inaanu la shaqeyno xisbiga talada dalka haye ee kulmiye oo aanu siino murug iyo mug iyo miisaan labadaba annagoo la garab taagan taageero iyo maal iyo mood iyo murug iyo maskax fara badan ba kulmiye ilaa maalintii kow baa aasaasay iyo ilaa maalintaa maanta aniga diinkaygu faaxay Muuse Biix imikana waan hortaaganahay horana waan u hortaaganahaa imikana waan u shaqeynay waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland haddaa doonaysaan Soomaaliland inay noqoto qaran jira cidda maanta ay ku suntan tahay ee aan xaqiiqadeeda anigu goobtan ka cadaynayaa waa Muuse Biix Cabdi oo musharaxa ah waxaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa maalmaha soo socda ugu bishaaraynaya gebi ahaanba dhashi esene iyo hooyooyinku iyo walaaladow inay dhammaan iyo muwaadiniinta waddaninimada iyo qarannimada jecelba ay meesha keliya ee ay doonayaan maanta inay codkooda ku hubsadaan uu yahay kursigaaga biidnillaahi tacaala wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka maxamed ibraahin aadan qabyo ture beeraha doktor maxamed awdaahir ibraahin iyo xil dhibaan maxamed faarax xirsi obama iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdidheere iyo marwo canab cumar ilaaye gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga kulmiye ayaa madasha ka hadlay marka laga degmada axmed cabdidheere ee gobolka hawd beelunay yaa iroma sharaxa Muuse imaam sharaxa Muuse laftiisu xaguu ka yimi ee gobolkii hawd ku yimi marka waxaan doorananaa murayaan leedahay reer axmed dagax iyo reer gobolka hawd inankeenna baan doorananaa isaga inuu codka siinayna waxa weeye afar dalado waxay kugu durboobeen dalad la yiraahdo ee waa dad wadaag dalad kastaana waa 10 uru waa haween ku dhow ilaa 10 kun waxay sameeyaan contribution ururada waxba iska ururiyaan hadba qof bay caawiyaan waa ururo dhan oo ka tirsan degmada Axmed Dagax waa jamaahiir mudadda aanu ka daba wareegaynay maanta waxaan qabaa cod ku dhow 100 kun haddaynu ka rabno Axmed Dagax ilaa Maxamuud Haybe ilaa eeryada soo sidaa maaha ururadii dawladeed waa ka helayaa waxa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa haweenaha iyo inta kalaba ee maanta kulmiye ku soo biiray aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dumarku codka dalka iyaga ah kay doonaan iyaga saara kay doonaan maanta ka hadda doorateen Muuse Biix Cabdi inaad saartan waxaan qabnaa inuu madaxweynaha mustaqbalka doon noqon doono xisbi ahaan iyo qaran ahaan iyo dal ahaan waxaan ugu daba taagan Muuse ugu doonaa waxa wax kale maahe inuu dalku dhismo oo qaran dhismo oo dowlad magarsato oo miisaanadu cirka tagto oo caruurtu iskuul hesho oo caafimaad bilaash helo oo aynu helo ictiraaf degdeg ah aanu nahay xisbiga kulmiye hoggaankiisa gobolka Hawd iyo Axmed Dagax waxay noogu tirsan yihiin xisbiga kulmiye inay yihiin mar walba waxaan u jeedaa gobolka Hawd iyo Axmed Dagax boqolkiiba boqol dadkii u codeeyay xisbiga kulmiye bay ka mid ahaayeen aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waa xisbigiinnii ku soo dhawaada iscadayse maxay helayaan axmed dagax iscadayse dee ayna nidaam dadbarkay ka baxda waa bakay la qalay hadda dadka meesha ay iskaga dhigno aadna waan idinku faraxsanahay hablaha is soo xilqaamay iyo hablaha ka soo baxay xagga xisbiga mucaaradka ah intaba aad baan ugu faraxsanahay iyo inta kale iman doontana
gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi ayaa u mahad celiyey haweenka degmada axmed dagax iyo gobolka hawd ee taageeradooda cod iyo cududba la garab istaagay xisbiga talada somaliland haye ee kulmiye ee xafladda soo abaabulay ee iyagu soo qorsheeyey inay xisbiga kulmiye taageeraan ay codkooda ku biriyaan maanta si kaliya laabaanka lagu muujiyey aada iyo aada baan uga hordabaynaa jasaabtuwaan waxay haweenka masaraabo waxaan ku idhi haweenka waan qadariya waana kaashooda qof uu qofka uu qadarin hayo ama uu ka xishoonayo xataa indhihiisa indhihiisa ma wada hujiyo hadduu salaamaya iyo hadduu barayaba haweenkuna sidoodaba dhaqankeenna iyo diinteenna waxay mudayihiin qadarin iyo xishoon inay laga dhuusto marka iyada taa waxaan leeyahay ciddaan ugu qadarin badanahay bani aadamka nool waa hooyadii waana noosha hooyo gabar waliba oo hooyihii waa hooyadoo kale marka inuu walinu waa walaashay ma muranno hawl xukuma idhaahdo koruma eego waxay ii soo jeediyaan waa qoraal oo kale eraygaa dumarka ma ogolo waxaan kale waa qadariyaay iyay naga qadarin xagga siyaasada maxaan ka ogolahay dumarka maxaan ka ogolahay horta dadka ku nool somaliland boqolkiiba dhowr iyo konton baa dumar mar hadday yihiin dhowr iyo kontonkaasi dumar waxaa lahay dadka ummadda ugu badan yihiin waayo ilaahay baa awooda inay adduunka tarmiyaan oo dadka badiyaan oo ay horumarka badiyaan oo meelada joogada dumqeeyaa dadka abuura ee haya ee dhala ee kooriya ee dadka dhiga waayo waxawe ma qoslo wax kale horta maraa qofka biniaadmiga dabeecad mushkilayo oo laga yaabaa inuu qofku iskala ujeedan yahay marmarna qosl oo laga yaabaa qosalka uga badna laakiin qosalka waxaan u jeclaysanaynba horta anigu aroo qabri joogo intaas yaro qosli kare maayo ilaahay bay leh madihii dabeecadda anigoo iin ku taagan oo qofka mashcalaa la aasayo inaan tacsiisa kuduu qoslo dabeecaddaa ilaahay aaaa shirkaynu isu nimid iyo xisbigeenimadeenna iyo doorashada maxaynu ka doonaynaa waxaynu ka doonaynaa waxaynu tabanaynaa inaynu in badan tabashada ka yarayno noloshu waa halgan maalin qoligaa lagu dagaalamaa oo naftaa la dhiibayaa oowaa loo dhimanaya xorrid waxaa laga doonayaa dhimashada in la helo noloshaa lagu jiro mid ka wanaagsan in ubadka looga tago hadday shalay toola ahayd tii dagaalku socday aynu qaxootiga ahayn aynu banaanka wan fadhinay maanta ugu yaraan guryaa waanu fadhinaa tacliina waanu habsanahay oo aynu raadinaynaa sidii hore waynu ka degannaa laakiin weli wixii aynu halgamayna waa fal yahay oo meedigu waa dheer yahay ayaan la soo gaabin